marka aad maqasho Cabdiraxiis Laftagaran durba waxa maskaxdaada ku soo dhacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagaran waxa aynu ku sugannahay guriga Cabdiraxiis Laftagaran waxa laga yaabaa inaad isweydiinaysid halkan oo aynu joogno waa degmada Walween ee xarunta martisoorka gobolka Shabeellaha Hoose sidee macquul ku tahay ama hadma ayuu yimid Cabdiraxiis Laftagaran waxa uu yimid tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay sheekadan iyo halka ay u socoto bal aan ku yara jilciyo wiilkan yar ee lagu magacaabo Cabdiraxiis Cabdifitaah Maxamed waxa uu dhashay 19 December 2018 xilli lagu guda jiray doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ay socotay codbixinta doorashada hooyadii waa ay foolanaysay markii lagu dhawaaqay inuu doorashada ku guuleystay madaxweyne Cabdiraxiis Laftagaran hooyadii waa ay dhashay madaxweyne Laftagaran oo daqiiqada madaxweynaha ayaa ifkan yimid wiilkan yar awoowihii oo aad ula socday arrimaha doorashada ayaa isagoo ku faraxsan guusha uu gaaray madaxweyne Laftagaran isla markaana uu taageero u ahaa ayaa loo sheegay in gabadhiisa ay wiil dhashay durbadiina waxa uu ugu magac daray madaxweyne Cabdiraxiis Laftagaran hadda xaafadda ay ka degan yihiin degmada Walween ee xarunta martisoorka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa looga yaqaanaa wiilkan yar Laftagaran awoowihii oo u bixiyay magacan iyo qaar ka mid ah eelkiisa ayaa ka warbixiyay sida ugu dhiiradeen in wiilkooda ay ugu magac daraan madaxweyne Cabdiraxiis Laftagaran iyagoo sidoo kale baaq u diray madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagaran maalintii oo madaxweyne Cabdiraxiis Laftagaran uusi oo laka dhabaaqay in Usmaan oo mana madaxweyne Koonfur Galbeed nagado oo maalintaasna cunugaan oo isin arwaytan haddamaana oo maalintaasna usna 19 September usna mana oo asarkii oo laka dhabaaqay usna dhaladi oo haddana oo likhadun gooyi mana oo la dhahay magashay usna Cabdiraxiis Laftagaran la magashay usna sababta madaxweynaha linka magac daray way buu ahay ma anaha horta mid ku way horta mana isku waqti dhaladan isku waqti asarkii madaxweynaha laka dhabaaqay iyo usna dhaladi mar alla markii oo madaxweynaha oo leen fidhiyay mana doorashadii leen fidhiyay aadis fooladaasi foolaa ka jirtay foolaa ka jirtay foolaa ka sugnaytay mar alla markii oo leen ka dhabaaqin mana unuga kulume marka duwa hore ku dhaladi marka ani abooshay ah mana aadi dhali adeerin ayay aaw ku dhalin abtiin ayay unuga marka magacaas ani bi mana sobtas iyo sabab kale oo maana oo madaxweynaha inoo madaxweyn dalka in wrong iyo Koonfur Galbeed oo indhiga ma wayo dartiya iyo mana magaca soo qaaday madaxweynaha ma ku codsaday lahayna maana maadaama oo madaxweynahan oo un gobolka Shabeellaha Hoose hoogne oo madaxweynaha gobolka Bayroogo ma ku codsadaana inoo madaxweynahan soo booqido oo maana oo ama haga video haado ama maana hadal haado ama lugtisa ka kooyo inoo soo booqdo ku codsadaan maana maadaama uu soo wali ka samoyay anoo ah mareen Ibrahim Yarow gaar Cabdiraxiis Laftagaran awootidiisa ahay degmada Walween aan joogaa waa salaam 104 hawada ku soo mari kalgaceel aan kuugu samsanay gaarkeega Cabdiraxiis Laftagaran waa salaamintahay 104 ku salaamintahay madaxweynaha waxaan ku codsaa guul wadajir inaa Ilaahay siiyo kini roonayn tan ilaa inuu ku dhigo banin roonya hadana Naciima Maxamed Ibraahin oo ah hooyada Cabdiraxiis Cabdifitaah ayaa sheegtay inay ku faraxsanad in wiilkeeda loo bixiyo ama loogu magac daro madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Laftagaran magaca Naciima Maxamed Ibraahin yaro yahay may ba salaamay Cabdiraxiis Maxamed Xasan Laftagaran kalsoon intaan ambasaad anii niiday kal ilaaba soo ku gatay badan bulshada ma inkii weerayaan lafta madaxweynaha salaam intii nin soo dir oo amsina booqdo Cabdiraxiis Maxamed Xasan raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Walween ee xarunta martisoorka gobolka Shabeellaha Hoose